war saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya oo uu ku saxeexan yahay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu ahaa war saxaafadeed celinta jinsiyadii labaad ee madaxweyne Farmaajo. Maanta ay taariikhdu tahay 1 Agoosto 2019 ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu celiyay jinsiyadii labaad oo ka qaatay dalka Mareykanka. Hawshani waa mid soo noqnoqotay in muddo oo ay ku hawlanaayeen sharci yaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa lagu yiri. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Mareykanka muddo dheer isagoo ka kororsaday aqoon iyo khibrad kala duwan. Wuxuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday ra'iisul wasaare ku xigeen sanadkii 2010. Dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu iskiis u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Mareykanka, taas oo maanta soo idlaatay. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV.